bulshada puntland waxay istahashaa inay hesho xog sugan iyo warar isku dheelitiran oo ka madax bannaan ah iyo cid si gaara loogu danayo. waxaa muhiim ah inay qeexnaadaan oysan isku dhex qaldamin iidhahda ama xayaysiisyada loo sameynayo murashaxiinta iyo baahinta xogta iyo wararka. saxafi waxaa joogtaysaa ilaalinta anshaxa saxaafadda, gaar ahaan ka hor iyo kadib xilliga doorashada, si aa uga fogaatid wax kasta oo abuuri kara nacayb, kicin kara bulshada, ama keeni kara xasilooni darro. murashax ololahaagu yuusan dhaawac ku noqon madax bannaanida saxaafadda, hana horseedin in bulshada loo gudbiyo xog aan xaqiiq ahayn. bulshada puntland, xildhibaanada dooranaya, iyo qof kasta oo jecel horumarka puntland xaq ayuu u leeyahay inuu wax ka ogaado qofka doonaya inuu mustaqbalkooda hogaamiyo. ururka warbaahinta puntland ee MAP waxa uu qorsheynayaa qabashada dood murashaxiinta puntland lagu weydiinayo qorshahooda, taariikhdooda, iyo fahamkooda baahiyaha bulsho. murashaxa leh aragti siyaasadeed iyo awood hogaamineed hayana barnaamij doorasho waa inuu diyaar u noqdo ka jawaabidda su'aalaha adadag ee bulshadu isweydiinayso.